تريها عيدا كقرن كشمورية الصومال العنصر ريا قاسنوح إسماعيل تاني وهو رباهين تقرن ككل هذا حفيز كيس مجال ده هرجيسة أيك وحلي دجال الله ساك كده عبارة كيك البيت كمجال ده لاس عنود يوري بديجان كده برسار جبل كسول تريها عيدا كقرن كشمورية الصومال لان وحو شجي إن دجال ده عسي أي عيدا مدا قرن كشمورية الصومال لان جرو ووين إكسوهين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم waxaa ogeydeen mudaba bishii koowaad ee sanadka laga bilaabo ilaa hadda in qalalaasay iyo dagaalo badan ay ka socdeen laasaanood taasoo ay qaswadayaal iyo niman ateegaysi ay hawsha ka wadeen iyo dad kale oo shicib ah oo si xun wax loogu sheegay dagaalkaas ilaa bishii January ilaa mission May uu socday مانتا دغالا کا سودا ہے مگر دلا سانوت یہ تھورا دبا سار تھورا دبا ساری سنی اللہ باتن کلو میتر بے گل بیت کے حتا لامی خڑا دے ایدن کا حل کا سو گلے او سدومیے تگن کا وتے دبا سار و خدونی وتد انو قبصدو taakulayntana uu ciidanka ka jaro ciidanka qaranku ku xisaabtamay arintaa kuluf buu kala hortagay saaka lixdii subaxnimo ayaa halkaa la isku helay meel lix kilomitir dhaban saar u jirtaa la isku helay waa la jabiyey magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho walla hala ayaa madaxoogii gaaray kulmada dambe oo ay dalbadeen wali ma soo gaarin halkaas ay kala joogaa waxay ka bilaabeen markay dagaalka ogaadeen bariga iyo galbeedka laasaanada dagaal ah culus bay ka bilaabeen waana lagu jabiyay labadaba bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore qaybaha dambana waan ogaan doonaa laakiin saaka maanta waxa dhacay saddexda dhowrka dagaal galbeedka laasaanood bariga laasaanood iyo dhabansaar intaaba ciidanka qaranku guulbu ka soo hooyay khasaaro ugu dhacaya dhimasho way dhacaysaa dhaawacno u dhacaya laakiin yaa guusha helay baa taalla guulba intaba laga gaadhay waxaana ugala jeedaa sidee carqaladeen ay caqbadeen sidee way tukumay oo bay sii sheegeen inay wax ridi doonaan lix iyo tobanka toddoba iyo tobanka iyo sideed iyo tobanka inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeen ayaan sideed iyo tobanka May runtii uunbaa hadda caddaatay ciidanka qaranku meel uu joogaba guulbuu rajaynayaa waanu ku guulaystay ilaa inta uu galay waxaanu shacabka u sheegayaa in hawshay noo idmadeen oo aad difaaca qaranka inaan sideed u hayno daafici doona kulan gaari doona geesta kale sareeya gaasnuux ismaaciil taali taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxa uu bulshada soomaaliland u sheegay in ay gacanna ay ku difaacayaan qaranka soomaaliland gacanna ay ku dabaaldegayaan uguna dabaaldegayaan xuska qaran ee 18 May shacabkeena wanaagsan eena jecel soomaaliland waxaan ugu bishaareynaa inaan gacanna ku dalbaadegi doono gacanna ku dagaalami doono oo cadawga kaga ilaalin doona wadanka saana waxaan jecelahay iyaguna inay gacan nagu siiyaan sidaa cabdiqaadir xuseen nuur dacar iyo cabdicasiis cali nuur warbaahinta qaranka magaalada hargeysa